shaqada meeshan ka ah waxa waa inaan sawir qaado waxaan u doortay waxa waa caruurta Soomaaliyeed oo qurbaha ku jirto ilmeyga ugu horeeyaan sida ay ku soo laaban lahayn waa in la tusaa wanaagga Soomaaliya sideed iyo afartankii saaci la soo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday sheekada haweeneyda ah kaamira wadata misana sawir qaada ah dadku si aad ah ayay xifradan adag ugu dhiirigeliyeen hooyo Sacdiye Macali Maxamuud oo lagu naaneeyay Roney waxayna ahayd mid farxad ay ku dareemayso hooshan iyadoona muujinaysay firfircooni ku aadan wax soo saarkeeda xifradeed si bari ka maalin loogu daydo mar aan la kulmay maama Sacdiye waxa ay iga sheekaysay goortii uu fikirkan ku bilaawday iyo waxa ay ka faa'iideyso iyadoo qurbo joog ah in ay sawir qaado sanad kasta waa imaada Soomaaliya waxaan sawir ka qaaday almost 2010 ilaa haddartaan aan sawir qaaday and professional me hi laakiin waxa waay I'm trying my best and adigoo dalka dibadiisa ku nool sidee u go'aansatay in Soomaaliya aad sawir qaado daraadeed dib ugu soo laabato waxaan ku doortay Soomaali meeshaan lama horaan waa cooska jiilaad waa wadankaaga wadan ku wadan ka fiican arkayso Soomaali ma jirto quruxda Soomaaliya beeraha Soomaali webiyada Soomaaliya my target key ugu horeeyay waxa waa inaan aad afgooye balacad marka waxa waaye inaan meel badan tagaa rabaa not only inaan sport imaado inaan meel badan sawir qaadan rabaa diila karaan noqdo marka maxaa faa'iido ah oo kuugu jirto waxa igu jirtay in wadankayga qurxoon la arko inay Soomaali Google marka ka fiirisan meed meel yaal kaliyaysan ahayn that's the most important thing oo qof bil aadan u sameeyo marka maxaa kuugu kale faa'iido da'daani maanta inaan sawir qaado hobbigeyga waa markii ugu horeysay oo aniga lay guursaday waxaan guursaday nin kaamirista oo gurigiisa kaamirooyin yaalaan 1983 marka waqti dhow maaha ma isticmaalo ma gato example google mapka inaan marka ma sawir qurxoon aan arko inaan saar google mapka soomaali meesha ay tahay waa ku sameeyaa marka aniga hal sawir miga qaadi kartaa ha hafka qurxoon wow in la arko hooyo sawir qaada ah aad ayay ugu yartahay magaaladan haddana maama Sacdiye waxaa u sii dheer shaqada reerka iyadoona si fudud ku hagaajisa guriga si waqti badan ay ugu hesho wax uun in ay sabirto inkastoo ay badan yihiin caqabadaha ka hor yimaada mararka qaar ee ku wajahan sawir qaadista aniga waxaan ahay guriga waxaan ka kacaa salaat alfajar shaqadada waxaan kariyaa before 1 o'clock dadka qada siiyaa markaan qada siiya between qada ilaa casir ilaa maqrib waxaa waqti dheer u dhexeeya cashada that's my free time key whatever I want inaas wax alla waxaan rabaa inaan sameeyo marka sawirka kuugu horeysay muxuu ahaa goobteena ku qaaday wuxuu ahaa meel sawirada wadan guud aan ku qaaday waxay ahayd afgooy aan beer ku qaaday weyn oo liyo ogolaaday marka ma sawirka qaaday 2010 key ahayd waaga dagaal xoog laa ka jiray wadanka and waa lagu qabtay waa lagu xiray ilaahay baa iga soo baxshay maxaa lagu xiray waxaa lagu xiray kaamira wadata ayaa ku amray inaad soo gashid soo marka wax iska easy ahayd laakiin ilaahay baa iga soo fududeeyay maanta markii meesha lagu heystay iskaga soo tegay marka aan ka baxay guriga aan kaamirada banaanka usoo baxay ilaa meesha aan tagaayo maahane dhowr jeer waxaa dhacday in meel aan maraayo dariiqda maaragta markaa naa keligeed tahay in haddii ragga askarta ay ku arkaan ay ku istaajiyaan ku dhaha maxaa taha ayaa ku dhaha meeshaa mase waxyaaba saas ah oo xoogaa hasal ay kugu sameeyaan ku dhibaan taasna waxay i bartay inaan maarata kaamirada ay ku jirto boorsada oo aan jid intaa maraayo aan isticmaalin haddaan qaadan aan bajaaj raaco waxayna dhiirigelin buuxda u noqotay dadka hamigooda ka gaabiyey in ay waxtarkooda soo saaraan waxa ayna rajaynaysaa in dumarka sideeda oo kale ay wax soo saaraan wax weynaa laga miro dhali karaa weliba dumarka gabdhaha weliba gabdhaha yararka for example 30 40 jiraan oo 3 saddex carruurta haysta ma aragta wax weynay ka miro dhali karaan in la si waxaa jira dokumentiyaal badal oo laga sameeyay dad oo weliba waxna akhrin waxna qorin oo inta video camera oo 30 dollar joogo la siiyay ee la baray sida loo shidi loo daaro jibka looga bixi loo geliyo ee successful ku noqdo marka wax weynay ka dhali karaan recording-ka wadanka laga sameynayaan mustaqbalka dambe anfici doonta archive-yada Soomaaliya maasha Allah wax weyn daad waxay tahay malahan daad is just waa number
هذا أديك قشت الداد هذا إني وين تاي ووينانيسا لكن هذا قلبي أقول سنيا بالآن تاي عفوا قبته ما أنت أنا بقبت تاسلك كفكرها كفكرين واحد عدوان بروت الداد لمبرك إسكيلو مرك مستقبلك محرجيني محرجينا أنا مصر قادو وين عام صومالي أنا أمل حسن شيللة يونيفرسال تي في مقدشو.